والله يا بلي يا طلع كتابك جامعة في ينك هراب هدي على مدحويني حوال لي اسم اسك قبل مالين اي كشل الله يا او حب الله قبل كريم بالله ايمان يا جنال قوار نشك وحان شاقاني قلو ملا اما نع اما الدين اما كو فرح اما كنح هذا يكو طال افيانك انك اوك ينو نكي اسك تتعي جري هاي لابد يسانو هرو دولت وحيدا لوم ديبن تنن لغا مالاي نيليسو كييرا لابد ان دمبئ اللي نكو حلو كيانبا يبقى تو يكلا غيبن رير كيسا نن هذا أقل يكرشان أنا ماهن وعلى ودوقي هاي هالكي سدد بقوله كنا قفاد إسكو قط مد وادي عيال دير دشي سا متقارني دار واس هالجن دوب كي واس كا إنه ودت كي هش كيور بردوين وح الله وح قضايا هاي دي وح كرع صداها قف كي فك كراين أوت كي واجف هذا وكسو جد عالم دعوينه halka markii duubki uu ku soo dhamaaday oo cala masarkii stadium laqay baladweyne loo yimidne wakii qalaalasaa ka sameeyo laba qof lagu dilay oo duubki dib loo dhigay ee cala masarkii aan dhahay xafladdi laga soo qayb galay kadibna beeshii cala madaxweyne wuxuu u baaqay inay isku yimaadaan degmada maxaas ee gobolka hiiraan qorshahaas oo ah in sidii loo tirtir lahaa maamulka hiiraan state iyo sidii dhalinyarada faraha badan mataqaani dabka loogu shubay hawana wakiilka xasan sheekh maxamuud halka markii maraysa maanta magaalada Baladweyne Cali qayb kamid waa diideen rag baal tumay oo isbitaalka u lala dhigay dhaawac yaalo waa Harun Cali dabcan qoraalada iyo Cali Cusglan waa arkayseen labadii Cali oo kale ma taqaanay waxad moodaa inuu wato horta ugaas diidnin ma had dhaafo wada sanbulush Cali wana dowligood ugaaska garabkiisa hortiisa gadaashiisa ahaa jireen waa la ogyahay in history laakin hadda waxa socoto in leef leef kiis iyo kaba qaadnimadiisu ay kala weyn tahay in ugaaska iyo la isqabad siyo calaamada mana dhacayso laakin maxaas waxa loo aadaa ma ahan dan cali iyo dan xawaad kaliya in wax la istuso la yiraado anaga dacalinaay ugaaska naga dhaafa intay ka dhacday naga la hera kadibna buul burto xasa sheekh kula balansan yahay kadibna waxa la raaway waxa qoray qaadi kara in dabka bududu lagu siiyo ninkaanu nimanka oo la shaqeeyo afayanku u yahay horta waa niman qabiil ahaan iyo mataqaanay siyaasad ahaan u jabootay ugu dambeeyso rafashada ay ku jirto marka serious ka hadlo laakiin markay arkeen awoodda xad dhaafka beesha sanbalulshe dagaalada ay galeen sida sahlan ay qawaarij iskaga saareen iyo markii meel isugu imaanan tirada iyo tayada soo istaageyso si siyaasadaysan ninkaanu isticmaalo waa sidii dhalinyaradaas dabka lagu shubay bay iyo bakool iyo ilaa jubooyinka iyo dhulkaan kale oo nimankaan ma taqaanay xagga naga jiray shabeelada dhexe wada qawaarijta dadkii ka qaxeen iyo waxa soo dhugu hoobila barwaaqo oo ninkaan wadaa ma jiro waa ninka kaliya oo xataa baawr macuusley raacdu wilgis keenin waa ninka kaliya oo wax gaadi dagaal aanan macuusleysin waa ninka kaliya oo aan dawladdaas hal quriyo aaka ka keenin waa ninka kaliya oo 10,000 oo wiil asigii cala jeeyd ee meel cid la ugu dhaqaaqeen wixii xataa dawladdu u soo dhiibto oo ila xarar dheere macuusleyda la siinayna ayagu jaabka gashto waxaan rabaa marka wiilashan tirada badan oo leh 10,000 oo hubaysana Baladweyne iyo hareeraheeda joogto waad ogtihiin weligiin lacag maalin walba xamar waa laga soo dhiibaa madaxweynuhu waa soo dhiibaa macuusleydu gurnay leedahay ilaa beesha caalamka laga soo qaado weligiin Cali Jeeyta 100,000 doolar miidintaag sanbalulshan miidintaag niman inkaaran oo wixii inkaaray intay dhinteen cid ma taqaanay inkaarka ka cafiya leedahay aysan jirin oo mishi ugaaska lagu duubayo xawaad la joogay tigin waxay idii isticmaalaan oo daba socotaan horta waa stupidnimo ilmaada reyalo farintaan ha layga gaarsiiyo marka baasho xuntaan soo hadlaa sanbalulshe waxa isku kaayna dambeysay waagii hore ee shirkii maxaasadeed xasan sheekh ma jiray iyo kii ku xigay muqkuri asigood moodo in qandaraaskiisu markaas ahaa sidii xawaadlaha dhexdiisa loo kala qaybilaa jifada cali madaxweyne iyo xawaadle ma taqaanay la iskaga horkeenay la xataa qabiilada qaar wakii cayna iskana tagay ayaanu aamusnaa laakiin asaga qandaraaskiisu waxa waa in xawaad la dambe oo wada socdo la waayo taasoon ognahay inay dad badan afkooda ka soo fakato xawaad la dadka waa isla dilanay un isma dilan la dhahay waxaan ognahay diriska ay naad jife jifo in baalo lagu sameeyo haya xaduudo sidii wadamadi waa hal qabiil oo diriska ay dhexdiisa xaduudo loo sameeyo marka sanbalulsho waa ninka raba inay maalin timaado oo ilaahay ugu ogyahay oo fiidigaas meel laga kartaa waa ninka qandaraas ku soo qaatay
dadka hadda xawaadla dhexdiisa waxa isku gudhow waa caliga iyo agoonka iyo barka isla dhashay ina dhexdoodaas ayadoo boodharo loo sameynayo cagaf lagu kala xadaynayo lalahay yabran intii uu soo dhaafin calin intii uu soo dhaafin agoon intii uu soo dhaafin waa kuwa isugu dhowaan kasoo qaatay tusaale ahaan xawaad oo dhan isku soo socota horta nin soo raacay waxaa rabaa inaan bogaadiyo wixii ay sameeyeen beesha xarun cali maanta laakiin xarun waxaan leh war keligiina ha danaysana cali oo dhan u wada danee bahashaan maalinba ninaa lagu fakaraa haddii sanbaloolsh uu yidhi waagii sanbaloolsh xildhibaanka iyo nabad isugu darnoqda xawaadlo u dambaysa hadduu aaminsanya waagii xarun cali badbaadiye adinkan ha laydin yidhaho weligeedba ragga nin baa usoo bixi jiray guusha laislama leh taariikhdana laislama qaato marka kuwii soo baxay oon qarniyada dambe ka sheekay doono oo waagii xarun cali ceelku ku dhacay oo ka celiya aan dhihi lahayn falkeeda gala adinku keligiin haystumane war xarun oo annagana natuma walaalaha inabaa tiib gacmaha naga jabsha lugaha naga jabsha waa ongolnahay tolwaa kii istumo oo isqabsado nimankaanu marka waa sambaloolshe iyo dabageed iyo cali jaytow fiiri 700 kunay soo qaaday keligood baa kala qaybsaday bishaar afey iyo ibraahim cabdilaahina waxbay ka siiyan waxay rabaan marka beledkan horta xafiisyadiisa iran state haysatay ka taliso in ay tirtiraan laakiin markay yimideen oo tigni ka badanna meesha la keenay isha weeroo raaracdaa la arko waxaa la yidhi beledkan haddii xabad kor loo rido hal qof oo fakanaya wax tignika iyo askari dowlo noolaana oo ma jira xataa amisonta taasaa marka waxay keentay maxaas inta la aado la yiraahdo marka dhalinyarada haddii dagaal la aado xataa kuwa magaalada jooga inay soo baxaana laga yaabaa qaarkoodna hal lahay sidii ciidamada dowladda oo kale walaha sida saxda anu wax siiriyaasoon xaasxaaseen kama hadlo marka beledkay fiiriyeen beledka markii la fiiriyey ciidanka ku sugan ee hiiraan state taageersan qof aana qori wadan maba jiran inay naag qiyaas ahaan waxaa la yidhi 800 kun ilaa 900 kun waa ka badan yihin maba la aragba wax sidaas sambaloolsha marka tignikada uu la yimid ilaa 60 tignika ah waa nool sugud u badan 60-kiisii iyo ciidankii saarnaa magaaladii markuu arkay waxa usoo baxday hal xaba haduu rida asiga marka hore qorshihiisa wuxuu ahaa xarunta la magaalo ee madaxtooyada beledweyne iyo saldhigga booliska dhulkan hiira state haysato in dhalinyarada wixii la laaluushi karo jifojifo inta lacag loo siiyo la weeraro laakiin haddana qiyaas la sameeyey waxaa soo baxday wixii dabageedii sufur inuu dheero ku dhaco kaleo halka saac lagu soo afjaro iyaguo sugigoodo inay dhacayso oo haddii xabad la rido magaalada dhamu qabsiinaysa wixii hal xabo kor u rido taasaa marka waxaa keentay in qorshe inta la bedelo la yiraha dadka marka maxaasaan aadayna si bar ciidamadaas maleeshiyaadka ay maxaasu aadaan kadibna la yiraahdo haddana buul burta xasan sheekh imaan oo in leedan dalaxsiyaa laga yaaba saas horta wax loo kala yiraa laakiin dan xawaadle iyo dan cali iyo barwaaqo iyo talo iyo wax noo dana oo ninkaas wadaa ma jirto keliya adinka dhammaadkiinu ka shaqeeya waa sida saxda haddii uu adinka barakadiina uu ka shaqeynayo sanbaloolsh intuu beledweyne fadhiisto ugaas duubka yaan la aadin haddaan calinaha ma dhehen waa la ogyahay cali ugaaskaas ducadiisa ay weligood ku meel mari jireen garabkiisayna ahaa jireen laakiin hadda waxa soo baxay niman inta dadka wax dhahayo haddaa cali nahay mataqaanay naga dhaafi ugaaska anigaan ilaahay ugu ogyahay in laysoo waco la yidhi naga la yar waxyaalahan waxa xawaadla anaguna necbi haddaa cali nahay ugaaskana caliya wato si gaar yabar madaxweyne abdiyaal u ahaa wato jeebkoodu ku jiraa ugaas dadka u dhexeeyo dhadhaxaada maaha naga dhaafi warkiisaa la yidhi blogan kaa saara hadduu hor taagnaa lahay waa bedeli lahayba sida sharciga oon dhaqanka ulahaa jirna laakiin taleefon uu qofkaas ugu yiraan waa dwayabal in eraa muhiima anigoo marka koonfur afrika joogaa laleeha hana suu tibina naga dhaaf waxa waa xawaadla wato xawaadlana cali ibnu cabi yaa si gaaran yaban madaxweynaha ninkan wato iyo cabdiqaadir sheekh maamud waa sidii yireen oo saxda waxaa rabaa marka caliga la qaldaayo caliga qaarkiis lalama hore maa karo ugaasaan diidanahay laakiin si kaloo dadbana warka lagu sheegaa laakiin warka yuu sabaqeedun ku mari galaas biyaho sanbaloolsh idiin keena inta marimaysaan oon ka ahayn adinka dhibkiina inuu ka shaqeeyo iyo magaxxumadiina bas waxaan leeha marka dadku hees xureen adinku waa ishureysteen deegaankiina horta xurmaya dagaalka la aada muxuu idaacadaha laga sheega oo laleeyahay sanbaloolsha reerkiisa dagaal gelina meel waloon deganoo nalaga haysto hadday jirto bal meel hebel dhaha meel walba luug baan ku marna anagu ugaas duubanayno shabaabna dhul nagama haysto hadduu noo yimaadno iska celinayna marka waxaan leeyahay maxaas danu ma jirto marka hadda baasha waxay kusoo aroortay waa maxamed cali iyo taharood cali xarun maanta banaankaasuu ku dhacay waxay yidhaheen muuse salaad aa siyaasadda nagu matalo guddoomiyaha gobolka hiiraan ah
أصلاً وقاس دوب كواتي طارت علي محمد علي وقاس كهدي ديدين ما حاسن وصعدان أنا هو مرة عيني بين حرون أنا هو مشين واتشوك وقاس كان وحوك الدوبني علينا يا أنا لسكو كور دوك دوغن قيب ما حاسن هذه نيرنا والله لبنا أنا داوي حرون اسكنا داوي أنا اسبتال في السعودية اللي هو يدين هدي عند بشر ما حاس هذا صوبته أيده يعني واحد وقاس ديدين وعلي شيء تيم كيس محمد علي إيه سمبلوش التيم كيس دارت على لك أنا وعطان حرونا موسى سلاد يتيمم كاين واه بتشوفي تدك وغاسك ديدا نكو ما تشوفو حواد لا نيد لكن اسغا ديسمبر ولا شوفو العقل كو بيعيو هيا او ربا انو كو حارونا غاتو ويري حدي علي هان انو كلا جبنو ويري او حارون حواد لا نغا راو وها دحاي سوري ان حواد ودا راو مركا ان كان وانين مرافق قبيله اسدل يو وحبو اركي سيدي او ربا مركا انو حواد لا يا حواد لا اسهايستو دد باي ديبيسا او ايغو اسدل او حاجودا كلا asigaas markuu wuxuu rabaa inuu sidaas oo kale oo anaga nagu sameeyo laakiin anaga midnimada inay wada jirka inuu wax ta keentay in deegaankaagu maanta xor yahay.